maanta oo kale 9kii bishii labaad ee sanadkii 2012kii oo hadda laga joogo muddo 12 sano ah, waxaa la aasaasay idaacadda Kulmiye oo xarunteeda ugu weynaa ku taallo magaalada Muqdisho. Idaacadda KNN oo maanta ay ugu buuxdo inta ay jirtay 12 sano ayaa waxa ay soo qabatay shaqooyin kala duwan, kuwaasi oo qaybtooda ay kala soo kulantay caqabado kala duwan maadaama ay dalka ka jireen xaalado adag oo ay kow ka tahay Al-Shabaab oo warbaahinta ku haysay dhibaatooyin badan isla markaasina iska hortaagaysay shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Idaacadda taasi kama hor istaagin shaqooyinka ay bulshada u hayso oo si maalinlaha u socday. Awoodda alle ka sokow howlwadeennada idaacadda oo ay ugu horreeyaan maamulkoodu ayaa shaqadaasi fulinayay. Waxayna u muuqatay inaanay dhib kasta oo ay kala kulanto kooxaha dalka ka dagaalamaya aanay ka hor istaagi karin shaqada idaacaddu bulshada u hayso oo ay isku dayeen in ay dhowr goor ka joojiyaan. 12 sano kadib, KNN waxa ay ku tallaabsatay guulo waaweyn oo ay gaadhay dhibaatooyin badan oo howlwadeennada idaacaddu u soo adkaysteen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9kii bisha 2aad ee sanadka 2023-ka ayaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 12aad ee idaacadda KNN. Haddaba dadweynaha magaalada Garoowe oo aan la dhex qaaday mikrofoonka KNN ayaa wax ka weydiiyey sida ay u arkaan sanad guurada 12aad ee idaacadda iyo howlwadeennadooda maanta u dabaaldegayaan. Dadweynaha ayaa xaqiijiyey in idaacadda KNN ay tahay mid dhib kasta oo dalka ka jirta u soo adkaysatay, isla markaasina u qalanto in loo mahadceliyo shaqada ay shacabka Soomaaliyeed u soo qabteen. Runtii waxaan maanta u hambalyeynayaa idaacadda Kulmiye oo u dabaaldegaysa markii la aasaasay kabacdi 12 sano kabacdi. Runtii idaacadda Kulmiye waanu dhegaysanaa haddaan nahay dadka ku sugan Puntland, gaar ahaan Garoowe. Idaacaddaasi waa idaacad runtii baahiyo ama badan oo bulshadu ay qabtay dabooshay, duruufo kala duwanna ku soo shaqeysay. Runtii waxaan oran karaa shaqaalaha iyo maamulkeeduba waxay soo mareen waqtiyo adag oo runtii adkayd in laga gudbo, laakiin maanta in 12 sano kabacdi loo dabaaldegayo waa guul. Ciid xasib arxaad baa u mahadsanta walaalkay qaaliya. Magacaygu waa Aamin Nasi Axmed, ku nool caasimadda Garoowe. Waxaan u hambalyeynayaa warbaahinta Radio Kulmiye oo muddo 12 sano soo shaqeynaysay, burbur iyo qax iyo rafaad dhan kusoo shaqeysay. Hambalyaan leeyahay wariyayaasha iyo shaqaalaha dhammaan anoo kala saarsaareen. Aad baa u mahadsantihiin sanad guurada, sanad guuro ka badan. Insha Allah baa rajeynaynaa inaan ku dabaaldegno horey u socda horumar wacan. Aad baan u mahadsantahay. Waa mahadsantahay Siciid. Magacaydu waa Xaawo Siciid Maxamed, waxaan joogaa Garoowe. Waxaan ka mid ahay dadweynaha damcan ku xiran warbaahinta ama idaacadda damcan dee maanta loo dabaaldegayo. Runtii sanad guurada 12aad idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha iyo maamulka. Runtii waa idaacad aan ku xiranahay, waxaan ahay shaqsi caasimada Garoowe jooga. Had iyo jeer shaqada anoo jooga, anoo xaafada jooga, waxaan dadka ku hayaa had iyo jeer idaacadda Kulmiye oo aan runtii farxadda iyo reereenta maamulka la qeybsanaya, iyadoo runtii duruufo badan kusoo shaqeeyey wadankuna uu ka jiray runtii arrimo aada u fara badan. Hase ahaatee maanta inoo dabaaldego oo anoo Garoowe jooga aan u dabaaldego maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dabcan Siciido waa ii farxad. Runtii maanta idaacadda Kulmiye oo ah idaacadaha ugu saameynta badan ee geyiga Soomaaliya, gaar ahaan xarunteeda weyn magaalada Muqdisho ku taalo, waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 12 sano ee jirsatay Kulmiye. Kulmiye waa idaacad weyn oo fac weyn oo muddo soo shaqeysay, kuna soo shaqeysay duruufo adag iyo waqti adag. Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee KNN oo u dabaaldegaysa sanad guuradii 12aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Waxaana leeyahay shaqada aad wadaan halka ka sii wada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wariyaashii hay-addaas kasoo shaqeeyey duruufaha adag iyo xaaladaha kala duwan ee dalka jira kusoo shaqeeyey. Waxaan u hambalyeynayaa idaacadda Radio Kulmiye, wariyaasha iyo maamulka idaacadda oo ay u dabaaldegayaan maanta muddo 12 sano. Wariyaasha iyo maamulka waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada quruxda badan ee muddadaas sanooyinka ay soo wadeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, Puntland. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.